magaceygu waa faadima cabdulqadir xasan dahaanteedana waa 19 jir sida horta waxay u dhaceen waxaa dhacday galbaha ka mid ah ninka lagu magacaabo jibriil cabdi isoo telefoon kareeye in badan waxaa maanta isoo telefoon kareeye jibriil cabdi wiilka lagu magacaabo in badan nishankeygu asagay aqooni jiray laakiin muusan aqoonin hormuudkeyga galab galbaha ka mid ah ayuu nishankeyga anoo xaafadeena soo wacay xaafadda aanan joogin ka maqnaa xaafad kaloo balagsiga joogay hormuudkeyga gabar walaashay soo siisay markay soo siisay way soo wacay lambarka afrika ayuu soo wacay labadooda lambaradooda hormuudkooda maana wada aqoonin markuu isoo wacayaan ka qad telefoonkayaga markaan dhahay uu isu keensheegay markaasaan dhahay maxaad rabtaa wuxuu igu jawaabay barnaamij alaab yaraad meel iga soo qaadaysaa wuxuu dhahay gaariyaan kuu soo diraaya sooraac gaariyaas alaabta sii soo qaad markaas ayaan ugu jawaabay maxay tahay alaabta alaabta anaa kuu sheegi doono ee gaariyaan kuu soo diraayo ku adkaysto markaasaa mar kale aan ku celiyaan dhahay gabdho kaleta aada garanaysad waad u dirsatid alaabta wuxuu dhahay hadday gabar kaleta aad iigu dhow alaabta sii soo qaadi karto aad adeeg ahayn ma jirto kadib maxaan dhahay waan ka ogolaaday hayaan dhahay gaariga ayuu iisoo diray waan soo raacay gaarigii sida uu iisoo waday wuxuu keenay xv hore anigoon ogeyn halka laga wado iyo alaabtu waxa ay tahay xv hore markii uu keenay waxaan soo galnay guri ninkii darawalka ahaa wuxuu ii sheegay gurigaas soo jeedo albaabkiisa uu furan yahay eegal ayuu ugu dhahay kadib waan galay gurigii markaan galay jibriil iyo afrika meeshooda fadhiyaan arkay jibriil albaabka agtiisu tagnaa afrikana meeshuu fadhiyo ku qayilaaye bas markaan gudihi u galay jibriil isla markii albaabkii ayuu sakatoora ku dhigtay dabadeed afrika meesha bistoolada iiga soo taagay markaasaan dhahay cabdilcasiis ma laisku ciyaaraya hadda maxay tahay bistoolada markaasuu iigu jawaabay ciyaar mahane waa dhab markaasaan dhahay maxaa niiga haleeyaan dhahay oad bistoolad maanta iigu qabateen markaasu iigu jawaabeen wax walba maanta jaanis aan kugu haysanaa wax walbana waan kaa samaysan karnaa inan adigu waxaa tahay qof kibir badan oo isla weyn markaasaan ugu jawaabay aniga waxaa meyhi xili maqrib ayay ahayd waxaan ka codsaday inaan salaada maqribka aan tukado way ii ogolaadeen horta waan tukaday markaan salaadii tukaday ayay qol fadhi ah meesha jawdar soo fidsadeen dabadeedna alaabtii ay ku qayidayna meesha geysteen kadib jibriil cabdi sidoo sheegay wuxuu rabay inuu shaqo aado habeenkaa shaqu ku qornaa saan filaayo su-aasii afkiis ka dhawaajiya dabadeed markaan meeshii aan ku dukaday wuxuu dhahay soo bax halkaas tag markaasaan dhahay mayaan dhahay anigoo markaad idishaan halkaas id geysanaysaan ilaan wax walba horta way dhacaan markaasaan markaan ku adkaystay in badan ay dharbaxsha igu dhigteen markay igu dhigteen dharbaxsha madaxii eedila ay wareeray way qabteen meesha joodariga laygu tuuray afrika meeshuu fadhiyo bistoolada madaxayga saaray jibriilkana siduu doono iga yeeshtay wuu baxay dawadeedna markuu baxay afrika meesha kusoo haray anigoo yaaban wax sameeyey aan garanla sharafteediina uu ku tuntay ah haddana waxaa la gaaray xilligii cishihii waxaan ka codsaday inaan cisho soo tukado waan soo qabastay cishaan tukaday dawadeed wuxuu ii keenay afrika casho markaasaan dhahay aniga casho ma cuni karo waxaan u baahanahay inaan xaafadeyda aado markaasuu dhahay xaafadaada hadda maad aadaysatay waad aaday laakiin hadda ma aadaysadaa laygu dhahay kadib waxaan kaloo ka codsaday xaafad kale agtiisa u dhow inaan aado wax yar kasoo qabsado markaasuu igu dhahay si aan ugu baxsado ayagaan u dalbaday inaan xaafadaas kale aan aado markaasuu igu dhahay maya aniga igama aqli badnidooda inaad iga baxsataa doonaysaa adigu kadib waa iska dhaafay meeshaan iska fadhiyey si u qayilaya asiga maray 6 saac soo dhaweed ayuu asiga qayiladiisii dhamaystay kadibna bistoolad asigana sidoo kale igu qabtay sidoo doonan iga yeeshtay iyadoo saas ay tahay haddana jibriil mar kale dib usoo laabtay xili 7 saac camal ay ahayd aniga marxalad ku sugana marxalad aada iyo aada u adag ay tahay aan saan isku dhaqaajixta aan garan karaynin dabadeed jibriilka haddana mar kale soo laabtay sidoo kaleeto subaxdii waxaan soo baxay anigoo aan socon karin dhibaatadii haysan ilaahay ogaa markaan soo baxay ayaan waxaan imaaday xaafadeedii galagsiyaan tegay markaan tegay
alaabta soo qaaday meesha ka shaqeeyay alaabta weli ma aanan soo qaadan oo alaabti meesha laga soo qaaday lama isin isheegin taariikh oo kaliya waan soo raacay adiga aad u shaqeynays markaas idaacad ma ka shaqeynayn kadib bacda soonaan idaacadda STN tagay anigu qadartaan waxaan u shaqeeyay idaacadda codka haweenka ee kasmo radio kolley aniga waxaan hadda aan codsan lahaa waxay tahay in nimankan dhibaatada horta ii geystay horta maanta dhibka la ii geystay hadda in sharafteedii horta dib ma usoo laabanayso ko middeeda kale xigto in waxaaniga maanan kursanin wax dacweyna maan ugudbi ilaa meelaa u gudbisa darta dacwad ma lahan waalidkayga haddaan u sheego horta ciddeeda garna ma gasha garna kama baxdo dhibka haddii gaaro mid kaba inuu igaaro xitaa macquula dhanka waalidka cunaqabteen fara badana lay saaro ilaa hadda uma aanan sheegnaanka ay hadda fariintan maadaama aa warbaahin gudbinaysa malayaha waalidka inay maqlaan oo raysas lagu saaro waa macquul waa dhici kartaa taa markay afrikaa shaqeeya hadeer afrika radio muqdisho oo shaqeeya dhanka kalena sida lagu tilmaamo aniga ma huwa inuu nin sarkaal yahay dhanka biyo iska oo nasugu dhagoo unaad rid dowladda jabiyo kinta oo shaqeeya radio muqdisho iyo cameraman u yahay wallaahi horta jibriilka aniga waxaan bartay koodii luulyo maalinta ahayd waxaana ku bartay ma aanan baran lahayn maxamed abukar ma'da aan maalintaas aan wacay radio muqdishon shaqo ka raadinayo anigoo shaqo raadis ahaa markaan wacay ma'da wuxuu idhahay wiilkaas aan kuusoo diray albaabka isaa kaasoo gudbinayo hayaan dhaho wa iisoo dir nationkii hoosida ku helay kadib waan qiimeeyey jibriilkii wuxuu ila ahaan ahaa qof wanaagsan nuudkayga maanan siin in badan nationkaygu iska haystay nationka igu soo wici jira marna gowr walaasha isaga dhiibu jira marna anaa haysta nationka kadib adiga maalintan dambe fursad ku helay inuu nationkaygu soo helo sidaasoon igu soo wacay jibriilna horta maalintaasaan barta aqoon kale taan u leeyahay mal cabdilcasiis afrika koor ahaan waan ka aqaanaa laakiin asigana aqoon hadda gooni aan u leeyahay ninka sabiiratee uma jirto hadda horta meeshan dowlad hortad way noo dhalatay dowladda waxaan ugu baaq lahaa in ay cabdilcasiis afrika beeninkanka loogu magacaabo jibriil cabdi ay wax ka qabtaan marxalada gabdhaha ku dhibaateenayaan in badan laga yaabay in gabdho kaleetan inaysaan u dhibaateeyaan ama ay hore ugu soo dhibaateeyaan maadaama hadda mustaqbalka loo yaaray oo dhib badan ugu geystay dowladda maxaa ka samaysaa inay afrika ku siinayso.